marka hore wuxuu leeyahay addoonkayga markaan jeclaado oo warkayga uu maqlo waxaan u noqonayaa indhihii uu wax ku arkayay. indhahaaga xumaan dambe arki mayaan. dhegihii uu wax ku dhegaysanayay dib dambe dhegahaagu xumaan ku dhegaysan maysid. afkii uu ku hadlayay, gacmuhu wax ku qabanayay, lugihii uu ku socday ayuu maaragtaa ilaahay u noqonayaa. waxaa ka sii daran wallaahi buu leeyahay alle haddii uu wax i weydiisto addoonkan aan jeclaaday wallaahi waan siinayaa. haddii uu wax i weydiisto waan siinayaa. haddii uu wax iga magangalana waan ka magangelinayaa. yaa dhahaya ilaaha ballantiisa oofiyaa dhahaya. waxaa dhahaya ilaaha awoodda leh waxna kaa difaaci karo waxna ku siin kara. maxaynu u qaadan lahanaa? ilaahay baan ku dhaariyey. eeg fadiilada iyada ah nabi muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu sameeyey, wuu qaatay, cafiskaasuu qaatay. ilaahay baa dhahaya dadkan ku dhimay, ku dilay, ku fogeeyey, ku xasday, khudi alcafwa waamur bilcurf waacrid can iljaahiliin. waxaa la dhahaya cafiska qaado. hadday isugu kaa timaado inaad aarsato iyo inaad cafiso, qaado cafiska. maxaa yeelay cafiskaa ka wanaagsan, cafiska ayaa ka wanaagsan inaad aarsatid. cafiskaa ka wanaagsan in aad walaalkaa uurkiisii murugelisid, xumidii lagu geystay xumi kale inaad ku aartid. maxaa yeelay waad leedahay inaad cafisid walaalkaa, waad leedahay inaad aarsatid. wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. haddii laydin ciqaabo, ilig laydinka rido, qof laydinka dilo, waad ka dilan kartaan. iligii waa ridi kartaan, ishii waa ridi kartaan. laakiin ma khayr baa idinkugu sugan? nafsadaada iyo shaydaan ayaad u danaysay markaa, ayaad u hiilisay markaa. laakiin ilaahay ma doonayo. haddii wax laydin dhimo, haddii dil laydin geysto, haddii laydin dulmo, ilaahay wuxuu leeyahay dadka la dulmay sabraa meel buu u diyaariyey. ilaahay wuxuu u diyaariyey cafis, wuxuu u diyaariyey jannaad, xuuralciin ayuu u diyaariyey. walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. waxaa la yidhi haddaad sabirtaan, ilaahay dartii u cafisaan, ilaahay wuxuu idin diyaariyey maxay? taasaa idin khayr badanoo jannaadu idin diyaariyey. eega ilaahay ballamuhu inoo qaadayo walaalayaal. waa waxa aynu raadinayno weeyaan. nebi muxamed waad garanaysaan, makadii dishay, makadii soo tuurtay, makadii ay cayrisay, makadii beder iyo uxud iyo khandaq uga daba timid oo la dagaashay. maalinkii uu furay, sanadii markii uu tegey oo uu furay, maxaa dhacay? mar allaala markuu furay muxuu sameeyey? dadkii dilay ayuu u tegey. dadkii dilay ayuu u tegey. mar allaaliyo markuu u tegey muxuu sameeyey? wuxuu yidhi maanta maxaad iga filaysaan? dad yahow maanta maxaad iga filaysaan? waa dadkii dilay xamsa, waa dadkii guryihiisii dhacay. maxaad iga filaysaan ayuu yidhi. muxuu ku yidhi? waxay yidhaaheen qaaluu khayraa, khayr baanu kaa filaynaa bay yidhaaheen. allahu akbar. khayr ayaanu kaa filaynaa. akhun kariimun wabnu akhin kariim. walaal baa tahay wanaagsan, waxaa tahay walaalkeena wiilkiisii baa tahay. allahu akbar. muxuu yidhi? idhabuu faantum tulaqaa. xor baa tihiina taga. eeg siduu u cafinayo rasuulka sal allahu calayh wasalam. allahu akbar. nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam, eeg nabiyullaahi yuusuf waad garanaysaan dadkii ceelka ku riday. nabiga dadkii ceelka ku riday, eeg dadkii ceelka ku riday muxuu sameeyey? ceel baa lagu riday. intaasoo sanay dulmayeen. mar allaaliyo markii la dulmay ayaa walaalihii muxuu ku yidhi? walaalihii intay u yimaadeen ayay uyu xafis bay weydiisteen. markaasaa wuxuu yidhi laa tasriiba calaykum alyawm, laa tasriiba calaykum alyawm yakfir allahu lakum wa huwa arxamu raaximiin. maanta laydin dagaali maayo, maanta waa laydin cafiyey. yuu dhahayaa waa dadkii ceelka ku riday weeyaan. maxal baa lagugu riday adiga? maxal baa lagugu riday adiga? ma dhibaatay nabiyaalkaan la gaarsiinin baa lagu gaarsiiyey.
maxaa loo baahan yahay marka inaynu ku dayano nebiyadeenna, inaynu ku dayano rasuulkeenna, nebi yuusuf iyo nebi moxamed, nebi ibraahim, inaan ku dayanaa loo baahan yahay. walaalayaal aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii daawanaysaan, aad ii dhegaysanaysaan. waxaan rabaa marka miraha cafisku leeyahay inaan idin siiyaan doonayaa. haddaan cafiyo walaalkay maxaan helayaa? rasuulka waa ka uu dhahayo sala allahu calayhi wasalam, man kadama gaydahu wa huwa yaqdiru calaa infaadihi mala'a allahu qalbahu amnan wa iimaana. allahu akbar. qofkii caradiisa qariyaa, qofka qariya caradiisa oo walaalkii cafiyaa isagoo awood u leh inuu ka aarsado, waxaa la yidhi ilaahay qalbigiisa wuxuu ka buuxiyaa iimaan iyo amni iyo nabadgelyu ka buuxiyaa. allahu akbar, allahu akbar. wuxuu kaloo leeyahay alla idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. haddii xumaan lagu geysto ha u geysanin, haddii lagu gooyo ha gooynin, haddii lagu xumeeyo ha xumaynin. idfac bilatii hiya axsan, idfac bilatii hiya axsan, idfac dhiib bilatii hiya axsan. xumaanta lagu geystay mid ka wanaagsan dhiib. haddii lagu dilo oo ilmahaagii la dilo adiga noole, haddii lagu dulmo adiga cafi, haddii lagu gooyo xiriiri. oo waxyaabaha diinteenni aynu ka dhaxalnayna baraysa weeyaan. allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. diinteenna maxaa ka cizi badan? diinteenna maxaa ka sharaf badan? diinteenna maxaa ka naxariis badan? diinteenna maxaa ka qurux badan? diinteenna maxaa ka cafis badan? idfac bilatii hiya axsan. haddii lagu xumeeyo ha xumaynin, haddii lagu dulmo ha dulmin, haddii lagu dilo ha dilin, haddii lagu fogeeyo ha fogaynin. idfac bilatii hiya axsan. oo maxaan ka helayaa markaa iyadaa? faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. kii shalay ku gooyey, ku dulmay, ku dilay, ku dhakray, ku khiyaanay, waxaabaad arkaysaa daqiiqada kadib isagoo saaxiib qaali ah, isagoo ku jecel, isagoo ku adeegayaad arkaysaa. waadna aragteen social mediaad ka aragteen, weliba isbuucii hadda ahaabaad ka aragteen. bal hala isku dayo cafiska. cafiska waxaad ku kasbanaysaa amni, nabadgelyo, waxaad ku kasbanaysaa iimaan, waxaad ku kasbanaysaa walaal fiican, waxaad ku kasbanaysaa oo uu leeyahay rasuulkeena sala allahu calayh maya xadiisu alqudsi uu bukhaari warinayo, waa kuu dhahayo ilaahay idaa aradtum raxmatii farxamuu khalqii. allahu akbar. haddaad doonaysaan raxmadayda, haddaad doonaysaan uurkiina naxariis inaan geliyo, naxariistana waa tan jannada lagu galo. haddaad doonaysaan uurkiina inaan jilciyo, inaan jacayl idin dhex dhigo, ilaahay baa dhahaya u naxariista khalqigayga, u naxariista ciyaalkayga, noqda kuwa anfaca ciyaalkayga. allahu akbar, allahu akbar. waxaan rabaa walaalayaal qiso aad iyo aad u qurux badan oo aan aniga la kulmay oo cafiska ku saabsan inaan idinla sheegareeyaan doonayaa. maalin maalmaha ka mid